موسي حسن يوسف قدومي ها كوميشن كدورشوين كسومالي لانا يا ماركي وغوري سيكا حد لي قرال كيو قد بيد محكمة دسارة اي دستوري جي دالكا اي كوها دن اريما حد دورشوين كي سيدو كلا كلا ساري دودا اي ورقد دا سيوالا لوحيكا هاللي سي فسيرات شرعي او آن قرني كا كوميشن هان او نو قد بيناي محكمة دسارة اي دستوري جا فسيرات شرعي او سالكا كو هايسا حالة دن اي نيمان تكو جرن اي دورشوين كان لان لغسو قيان انو تايم لاينو سامينو اي ورقد دا سي داران هيد مركا دلوع دو محايد محاد محاكمة دا كوتا عين تفسير كبه waxaan maxkamaddu ku niri tasbiir waxaad ka bixisaa anagu anagii anagoo muxuu aha cusub soo saarnay timeline doorashadii marka tagnayd xilligeedu tagnayd inaanan qaban kareynin technically aan soo saarnay timeline ka iyo shaqada intan wadnay dastuuriyan iyo sharciyan wax badan bay isbedelay waati gudidii muxuu aha ururadu ansixinta ururada ay noo soo gudbisay list waati xisbiyada toban koodi sanado ka dhacay waati muddo kordhintii madaxweynuhu ay timid intaas oo dhan oo mashruuc ah ama talaabooyin mashruuc ah waxay dhaceen tobankii bilood ee aanu joognay mar walbana waxaanu la hadlaynay danayaasha ay ka dhaxayso dhamaan in ay heshiis ay noo keenaan waxaanu hadda ka soo baxnay kaar qaybintii waxaanu hadda galay feeskii doorashada taas ayaa muxuu aha anagu arrimaha soo dhan eegayna ayaan u baahanay in tasfiir sharci ah laga siiyo si dabadeedna tasfiirka sharciiga markaanu eegno la tashano cidda ay khusayso marka hadii aanu anagu muxuu aha deegaankii jadwalkii doorashooyinka iyo timeline-kii iyo xilliga aanu ku qabanayno waxa soo dhan iyo diiwaangelintii iyo waxa soo dhan marka aanu go'aanka soo saarnaa dilaa ka dhigo marka macluumaad waxa weeye labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada soo horeynaysa ayaa codsateen maxkamaddu ay soo bayaamiso waxaanu soo bayaaminay labada doorasho ee dib u dhacay ee muxuu aha marxaladaha dambe marxaladaha muxuu aha soo maray in maxkamaddu tasfiir sharci ay muxuu aha naga soo siiso ma ahayn maxkamaddu ay noo go'aamiso muxuu aha tirada go'aankaas weeyaan go'aanka anaga iskale anagu inaanu jadwalka doorashooyinka soo saarno waana soo saarayna taas ayaanu markaa tasfiirku halkaas u daaranyahay in warar soo baxaya waxay sheegayaan in xubnihiina ku dhiino aad ku kala qaybsantihiin arintan oo xubno ay diideen go'aankaasi maxkamadda aad ugu gudbinayseen arintaasi ma jirtaa arintaasi xasanow waxba kama jiraan anagu commission baanu nahay dhaartay baanu nahay doonaya qaranka inaan u wada shaqeyno wax khilaaf ah oo na dhex yaalla ma jirto wixii aanu ka hadlaynay ka doodayno miiskayga aanu ku doodnaa wixii go'aanana waxaanu raacnaa xeerosaadkayaga wax khilaafa oo na dhex yaalla iyo wax khilaaf ah oo naga dhex dhacay oo ama arinta ku dhacay ama imika jira ma jiraan waxaa jira baaqyo kasoo baxaya siyaasiyiinta iyo weliba garyaqaano oo sheegaya in awood aad idinku xaq u lahaydeen aad iska gudbiseen oo aad maxkamadda sare u gudbiseen arrintan go'aanka gaarista doorashada idinku xaq u maydaan lahayn miya arrinta go'aan gaarista doorashada ama jadwalka inaanu sameyno technically wixii farsamo annaga ayaa xaq u leh taana maana gudbin maxkamaddan aanu tasfiir sharciyna weydiisanayna way og tahay oo sharciga iyo dastuurka iyo ku dhaqanka dastuurka iyada ayaa ka mas-uul ah oo qaranka mas-uul uga ah tiina annagu maana gudbin maana oran go'aan noo soo gaadh laakiin waxaanu ni tasfiir sharci taana waxaanu rajaynaynaa hadii Ilaahay ka dhigo markaanu tasfiirka helo markaanu la tashano muxuu aha cidii aanu isleenahay waad la tashan kartaanba inaanu markaa deegaanka gaadhno hadii Ilaahay ka dhigo waxaa jira siyaasiin hadlay oo ka mid yahay musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro gudoomiyaha xisbiga oo cidin jeneer Faisal Cali Waraabe oo arrimahan ka digaya arintaasi miyaanay idin muuqan in aad ku dhabba khaldan qaadeen meenoo ma muuqato dabcan Cabdiraxmaan Cirro iyo Faisal ba waxay ka mid yihiin odayaasha qaranka ee daneeyaalna ka ah shaqadayada mar walba ixtiraam iyo tixgelin iyo wada shaqeyn way naga dhaxaysa arintan tasfiirka sharciyan maxkamadda u gudbinay waxa yaraatay ka bedelayso jadwalkayagii u diyaar garowgii doorashada iyo muxuu aha soo saarista timeline-kii ama road map-kii waxa yaraatay ay saameyn ku yeelanayso ma jirto waanu la shaqeynaa san horeba u sheegay maxkamadda waanu la shaqeynaa golaha sharci dejinta xukuumadana dabcan waanu la shaqeynaa wixii technical ama farsamo ama administration haday noqoto dhaqaalaha iyo budgetka ayaanu kala shaqeynaa iyo wixii xaq u leeyahay madaxweynuhu sidii markaan anagu ku dhawaaqayno doorashada kale inaan u gudbino timeline-kayaga isaga dabada isagu wareegto ku soo saaro marka wada shaqeyntaas ayuun bay tani ka mid tahay xisbiyada iyo ururaduna ay qayb ka yihiin marka walaacoodu anagu ma aragno muxuu aha walaac saameyn ku leh shaqadayadii ama ku yeelanaya hadii la ka dhigo